habeen wanaagsan daawadayaal meel ka soo haad joogtaan u diyaar garoobay wararkeena habeenimada aad ka daawataan channelkeena YouTube ka shabakada wararka caalamka news waa habeenimo talaado 4 soo galayso waana 29ka bisha July 2020 daawadayaal caawana wararkeena kooda ugu waaweyn waxa kamid ah dawladda Soomaaliya oo sheegtay in qasaaro uu ka dhashay mowjado dabeylo wata oo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya beesha caalamka oo soo saartay degniin adag iyo baaq culus oo loo jeediyay rasalaha Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya oo ka hadashay degniinta beesha caalamka madaxweyne Farmaajo kulan degdeg ah ugu yeeray saraakiisha ciidanka ayaa ka mid ah shakhsiyaadka loo badinay in loo magacaabi doono xilka rasalaha Soomaaliya maxaa ka jira in Abdikariin Xuseen Guuleed loo badinayo in xilka rasar caaw loo magacaabi doono si ayaa rasariyo rasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo booqdada ka dhacday Muqdisho dawladda Sweden oo muujisay walwalka ay ka qabto isbeddelka ka dhacay Soomaaliya madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh iyo xubno ka mid ah xilbanaanada baarlamaanka ka shiri xaaladda dalka koonfur galbeed waxa sheegtay in wali gurmadkii loo baana aan la gaarsin dadkii afgooyay u saameeyay iyo cabsi halkaasii ka jirta waxa kale oo aan eegi doonaa shacab banaanbax ka dhigay garoobe oo la rasaasayay dawladda Suudaan oo ciidamo hor leh u dirtay gobolkan xasiloolan ee Darfur iyo rasariyo hore ee Malaysia Najib Razaq oo 12 sano xabsi lagu xukumay qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararka habeenimada daawadayaal ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena Caalamka News u diyaar garooba wararkaas oo dhan subscribe ino dhagambareelkana taabo kuma aasanayta hadii aad tahay saaxiibad nagu soo bir aan ku hormarayse warbixinta ugu horeysa warkeena caawa dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qasaaruhu ka dhashay mowjado dabeylo wata oo ku dhuftay xeebaha Soomaaliya kuwaas oo qasaaruhu ay noqdeen dad badan oo la'yahay iyo waliba qaar ka mid ah dooyo kalumaysin wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya wasiir Saciid waa wasiir Hamza Saciid Hamza oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu geystay mowjado dabeylo wata oo ku dhuftay qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya gaar ahaan dhulka xeebaha dhaca wasiirka ayaa sheegay in deegaano dhowr oo ka mid ah deegaanada xeebaha ay ku teesan ay jiraan qasaare xoogan doonyo dadweyne ay saarnaayeen oo iyo kuwa kalumeysay uu sheegay in dabeyluhu ay la tageen kuwaas oo qaarkood uu la yahay waa kan wasiir Hamza oo arrintaasi ka hadlaya bismillaahi raxmaanir raxiim bishii 18ka July xaruntaan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeylo nagu soo wajahneen iyo roob badan laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigan waxyaabaha aan sheegnay digniinahaas waxay keeneen qasaarooyin aad u farabadan haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha duufaanta qasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26ka July doon ee saarnaa 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay waxaa ku dhintay hal qof 3 qof waa dhaawac 6 qofoodna waa la'yahay dabeelaha ee ku dhuftay hadana xeebta Liido 3 dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen bad xareen ayaa lagu jiraa badaas ayaa la tagin ilaa badan ay ka digeyso roobkii ee dabeelaha taa waxa ku dhufteen Johor alxamdulillah horta laakiin waxa ku qasaamay hanti badan ayaa ku baabay meesha ka dadku ma dhimanay maalmaha soo socodna waxa la saadaalinaa inay roobadan 29ka 30ka iyo 31ka iyo 2da in roobada ay doonaan dhinaca marka waxay saameyn doontaa ay waxay keen doonaan fatahaado kale dadka qaar kooda waxaan maqlay inay guriyooda ku soo noqdeen isna wili ku noqonayaa suugaan ilaa meesha xaalada ay ka digiso xaalada wili way kacsan tahay marka digniinaha aan bixineyno aloogaasna waa wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya kaasi ahaa waxana jirtay hore digniino loo jeediyay ku saabsan cabsi laga muujiyay in dabeylo xoogan ay ku dhuftaan xeebaha Soomaaliya wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaa wada dadaalo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed oo halista mowjadaha badda iyo waliba roobabka dabeylaha wata ay ku dhuftay qaybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya meelaha ugu badan hadda dibka laga soo sheegay waxa ka mid ah xeebta deegaanka waa xeebta wadada dheer ee waa xeebta dhacda shabeelaha hoose gaar ahaan marka halkaas doon todobaadkan 13 qof saarnaayeen 7 kamid la soo badbaaday inta kale wali badda lagu baadi goobayo iyo xeebaha Muqdisho oo cabsi buun laga muujinayo
beesha caalamkana waxay soo saartay warqado ku saabsan digniin adag iyo waliba baaq loo jeedinayo dowladda Soomaaliya oo ku aadan qabsoomidda doorashada iyo waliba in aan la aqbali doonin doorasho hal dhinac ah oo dalkan ka dhacda. Warbixinta ama qoraalka beesha caalamka waxay ina soo koobaysaa wariyeena Shukri. War saxaafadeed ee soo saartay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay muujinayaan walaacooda iyo rajadooda adag ee ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka ee xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha in aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfahamka siyaasadeed oo wadar gogol ah oo laga gaaro doorashooyinka waqtigooda ku dhaca oo aanay carqaladeyn doonin ajendaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni daro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha hortabinta u leh qaranka ayaa lagu yiri. Sidoo kale beesha caalamka waxay si joogto ah ugu baaqayeen wada tashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorashada ee sanadka 2020-2021. Taasi waa sababta ay u soo dhaweynayaan go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 2020-kii bishan Luulyo, taa oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolka. Saaxiibada caalamku waxa ay ka filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 2020-kii bishan iyo jadwalka waqtiyeysan ee shirarka lagu sii ambaqaadayo arinta la isugu keenayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hoggaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka. Sidoo kale war saxaafadeedka ay soo saartay beesha caalamka oo aad u dheera ayaa dhanka kale waxaa lagu yiri isu day kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamilayda oo isku daya inuu keligiis dadka kale ku qasbo nooc doorasho wuxuu noqon doonaa mid aanay sharci lahayn lamana dhaqangelin karo haddii uusan helin taageerida lagama maarmaanka ee saamilayda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan laga gaaro u heelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo weliba in arrimaha lagu xaliyo wadahadallo iyo isu tanaasul waxa ay muhiim u yihiin sii socoshada taageerida caalamiga ah ee la siinayo Soomaaliya ee heerarka hadda ay tahay, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka u muuqday mid ku socda baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyna beesha caalamka ayaa war saxaafadeedkeeda waxay ku soo gabagabaysay. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si dhaqso ah loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka qeybta ka ah ay uga mid noqonayaan guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan howsha guddiga si howshaasi loogu soo dhammaystiro muddada 2 toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taa oo ka soo bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. Haddaba dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa wax laga wadiyay sida ay u aragto go'aanka adag ee beesha caalamka ee dowladda lagu sheegay ama dowladda si cadba loogu sheegay inaan la aqbali doono doorasho hal dhinaca, taasoo dowladda Soomaaliya la sheegay in culays weyn ku noqon karto go'aanka beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC-da waxa uu sheegay in go'aanka beesha caalamku yahay mid halkiisa, wuxuuse sheegay in dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka markana ay ka dhaxayso saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn, asagoo sheegay in dowladda Soomaaliya qudheedu ay raali ka ahayn doorasho hal dhinac ah in dalka lagu qabto. Waxaan aragnaa hadal sax ah oo waafaqsan mowqifka dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyeed waxay ka shaqeysaa sidii doorashada in dhacaysa ugu ahaanayso mid sharci ah, waafaqsanna wada tashi iyo isafgaradka madaxda ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynuhu, sidaad ka aragteen kulankii Dhuusamareeb lagu kulmay, waxay ka shaqeynaysaa sidii doorasho dadka Soomaaliyeed raalli ka yahay oo loo dhan yahay loo qaban lahaa ay dalka uga dhici lahayd. Oo dalka horumarka uu soo gaaray oo shaqo badan ay gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gacan ka geysatay oo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo jiray ee qalaba ay wax soo qabanaysay kusoo daraysay inuu horumarkaas socdo ayaa ka dhaba kara go'aan xukuumadda iyo
هذا المريك يريبا نوشك أنا قصوديال ما أرقنو مريك نفتادو قصوديال ما يدهين بعرقنا يوحير علينا قولا دي قصود ده واركانو قبا استيتمنت قولا هده يجرتين قولا قصود ده لكن أرهنتا واركي دي وحاسو قبا قبيي مركي رئيس وزارة حسن علي قيفة وانا قاركت ده إذا رئيس وزارة شو في أنا وطلق الصومرة تيم الدهي مركو سي شرف له وهو أقبلي غانكي برلمانك تاس ايا سواف شرتي ورقادة ساما ستيتمنتيغاس كسوا بحي مرايكنك هذا الكاسوا هذا الباسيا هذا القدبيوي ها دولاش تلمامي سوا دلال صاحبا ودلالكي قرب تاقنا مدى الصوماليات ودلالكي هور مركا انقاري انو قيب كاها مركا تلوين كودا وانو سودا وينا طبعا دلالك الصوماليات مدحضة بضا ين وحلو يريو هذا وماها إني أقبلان لكن تلوين كدت كات صاحب بدتهين وتكفى الاستحوات كبرتها أنا أقول روحان كوش يجي هدا هذا لذا صوب حيوان كدي هدا دورد القهر ورئيس عن كبلوني إن لها زي بيش عالم كدت كطمالي أم الثلاث كمديين سويدن كي إنجليز كي كل أحمد عيسى عود وزير كرمه هدي بدت الصومالية يكاسيها siyaasiyaha reer ku xigeenka dalka maadi maxamed guuleed qadarna maanta waxa uu booqday kada weyn ee magaalada muqdisho halkaas oo kormeer uu ku tagay siyaasiyaha xilka reeraha Soomaaliya maadi maxamed guuleed qadar ay weelinayso oo weelinayo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle iyo wasiirka dakada ee gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Maryan Aways Jaamac iyo maanta kormeer waxay ku tagen dakada weyn ee magaalada muqdisho si loo dardargeliyo howlaha kobcinta dhaqaalaha dalka si hayaa ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ayaa warbixin ka dhigay si maamulka dakada sida ay u socoto shaqada waxaana bogaadiyay sida hufnaanta leh ay u shaqeynayaan dhammaan ba howlaha maamulka dakada weyn ee Muqdisho ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dawladda dakada Muqdisho ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay rabab dabeylo wata oo saddexdii habeen ugu dambeeyay ku dhuftay xeebaha gobolka Banaadir taasoo dakadu saameyn ku yeeshay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay dakada Muqdisho ay tahay isha kaliya ee dhaqaalaha dalka ugu muhiimsan dawladuna ay ka soo gasho dhaqaale malaayiin dollar si hayaa xilka wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sidoo kale sheegay in booqashada xarunta wasaaradda maaliyadda ee dakada ay qayb ka tahay sidii dawladda Soomaaliya ay sare ula socon lahayd hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo sidoo kale isla xisaabtan kuna qayb uu ka yahay dhinaca kalena dawladda Sweden ayaa ina ka hadashay wixii ka dhacay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka markaas oo kalsoonida laga laabtay ee madaxweyne wasaarihi hore ee dalka Maxamed Hassan Ali Qeyre kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen inkastoo ra'iisul wasaare Hassan Ali Qeyre waa wasaarihii hore shir jiraad uu qabto saacad uu sheegay in uu asaga jacaylay dawladda Sweden ayaa muujisay walwalka ay ka qabtay isbeddelkii sabtidii la soo dhaafay ka dhacay ee gaar ahaan xilka ka qaadisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Hassan Ali Qeyre wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Sweden Anders Lind aweynada lagu magacaabo ayaa codkiisa ku biirisay walaaca beesha caalamka ee sida isdaba jooga ay soo taraya ee ku saabsan talaabadii baarlamaanka iyo madaxweynaha ay xilka kaga tuureen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Hassan Ali Qeyre Sweden waxay walwalka la wadaagtaa midowga Yurub iyo isbeddelada ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya waxaana muhiimadu ay tahay wada hadal loo dhanyahay si ay u sii socoto lana taageero heshiiskii dhusa mareeb ayay tiri qoraal kooban ee bartida Twitter-ka ku daabacday hoggaamiyaha wasiirka arrimaha dibadda ka waddanka Sweden Sweden ayaa ah dalka labaad ee midowga Yurub bixiya dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya la siiyo bil walba beesha caalamka ayaana cambaareysay cambaarin xoogan u soo jeesay talaabooyinkii la qaaday xilka lagu xiyuubiyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Hassan Ali Qeyre walina waxaa soconaya cambaareynta iyo walaaca laga muujinayo waxyaabaha ka dhacay dalka wixii dhacay sabtidii ee baarlamaanku uu sameeyay Koonfur Galbeedna waxa ay sheegtay in weli ay aan gurmadkii loo baahnaa aan la gaarsin degmada Afgooye ee Shabeelle Hoose halkaasoo marka laga cabsii qabo in wabiga Shabeelle uu ku fato degmadaas si saameyn xoogan uu ku yeesho Cali Xasan Cali ayaa eegaya
wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka maamulka koonfur galbeed cabdinaasir cabdi caruush ayaa waxa uu sheegay in dadka ay saameeyeen fatahaada wabiga shabeelle aan la gaarsiin gargaar ku filan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin sida ay noqon doonto xaalad dadka ay saameysay fatahaada ee ku nool degmooyinka walaweyn iyo afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. waxa uu ugu baaqay hay-adaha gargaarka beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in gargaar degdeg ah oo bini-aadanimo lala gaaro dadka ay saameysay fatahaadaasi. dowladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay mar labaad caddeynaysaa inay ka walaacsan tahay xaaladda bini-aadanimo ay ku jiraan dadka reer koonfur galbeed, gaar ahaan gobolka shabeellaha hoose ee fatahaadu saameysay, gaar ahaan degmooyinka afgooye iyo degmada walaweyn. waxaan aad ugu faraxsannahay in gurmadka uu bilowday, qoysas badan ay heleen cunto, adeegyo caafimaad, adeegyo dhinaca nadaafadda inay heleen, laakiin weli aysan gaarin meeshii loogu talagalay. kulankan wuxuu noqon doonaa toddobaadle, ilaa iyo 12 bilo u dambeysana howlahan waa socdeen, shir badan aan qabanay. waxaan dareemaynaa in gurmadka hadda uu jidkii loogu talagalay inuu ku socdo, dadkana ay adeegyadii gaarayaan, laakiin weli dadka intiisa badan baahidoodii lagama jawaabin. waxaan u mahadcelinaa wasiirada koonfur galbeed oo xil dheeraad iska saaray in kulankan qabsoomo, hay-adahana lagu gacan siiyo inay shaqadooda ay qabsadaan. dadka fatahaada ay saameysay waxay u badan yihiin degmada afgooye, dadka badan 40,000 oo qof ayay fatahaadan ay saameysay. insha allah dadaalka waa socon doonaa, waxaana xaqiijinaynaa dadkaaseeto inay helaan kaalmada bini aadanimo ay u baahan yihiin. dowladda koonfur galbeed oo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed hogaamiyena ay ka go-antaa in arintaas mar walba la geliyo, muhiimadda ay leedahay in la geliyo. waxaa hawl fiican ka haya gobolka, gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose iyo gudoomiyaha degmada oo degmada afgooye jooga oo shaqada isku dubaridkeeda qayb ka ah. waxaan ballan qaadaynaa in hay-adaha ka shaqeynaya arrimaha fatahaada loo fudeynayo shaqadooda, wixii caqabad ee ka hor yimaada shaqadoodana aan la fudeyn haddii alla idmo. waa agaag wararkii ugu dambeeyey afgooyaan ayagii darna caawa cabsa ayaa ka jirta magaalada, dadkana cabsa ayay muujinayaan markii la sheegay in laga cabsi qabo mar kale in webigu fatahaad uu sameyn karo. sacdihii la soo dhaafay waxaa bilaabatay cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku hareereysan waaxiga degmada afgooye ee deegaanada kale oo ku hareereysan webiga kadib markii ay kordheen biyaha webiga, taasoo keeni karta in fatahaad kale hor leh webiga shabeelle uu ka geysto shabeellaha hoose. nabadan ibraahim kuulow axmed oo ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegaya in biyuhu ay sii kordheen oo aada u bateen, sidoo kalena ay jiraan xayawaano dadka cunaya oo ina cabsi badan ay keenta, taasoo leeyahay waxay sii kordhinaysa xaaladda dhibaato ee ka jirta afgooye iyo dadka halkaasi ku nool. inta badan saxaafadaha ugu waaweyn afgooye ayaa waqti hore laga barakacay. waagaaga ugu dambeysa warbixintana ugu dambeysa caawana rasaariyo hore ee waddankaasi Malaysia Najib Razak ayaa 12 sano xabsi ah markani lagu xukumay markii lagu helay eedeemo badan oo dambi ah, tan iyo markii xilka laga tuuri kadib baaritaan lagu sameeyay maanta maxkamad la soo taagay. maxkamad ku taala magaalada la yiraahdo Kuala Lumpur ayaa waxaa la sheegayaa in rasaariyo hore ee waddankaasi Malaysia Najib Razak lagu xukumay 12 sano xariga kadib markii lagu helay dambi musuqmaasuq iyo xiis dawmarin. dambiga lagu helay ayaa waxa qayb ka ah balaayiin dollar oo laga xaday qasnada dowladda Malaysia, waana markii ugu horeysay mas'uul sare oo soo naqday ra'iisul wasaare dalkaasi xukun lagu rido maxkamaddu ka soo muuqdo. garsooraha maxkamadda Maxamed Nazl ayaa ku helay rasaariyo hore waddankaasi Malaysia ilaa 7 dambi oo lagu soo eedeeyay, kuwaas oo ka mid ahaa wareejin lacag gaaraysa 42 milyan oo dollar oo laga wareejiyay qasnada dowladda laguna wareejiyay qasnad gaar ah oo asaga u lahaa. sidoo kale rasaariyo hore waddanka Malaysia ayaa waxaa lagu xukumay inuu bixiyo lacag ganaax ah oo gaaraysa 49 milyan oo dollarka Mareykanka, hase yeeshee qareennada u dooday Najib ayaa sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan. warkiina wanageynta.